magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug ayaa waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dowladda ku meelgaarka ee soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmaake oo kasoo kicitimay magaalada muqdisho ee xarunta dalka soomaaliya ra-iisul wasaaraha oo ay la socdeen ilaa 8 wasiir iyo xildhibaano ayaa yimid magaalada gaalkacyo waxaana gegada diyaaradaha ee magaalada gaalkacyo ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda puntland madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha golaha wakiilada ee puntland labada gole ee dowladda waa kan xukuumadda iyo kan baarlamaanka inta ka joogta magaalada gaalkacyo waxaa kale oo iyagana aad uga dhex muuqday oo abaabulka lahaa maamulka degmada gaalkacyo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada gaalkacyo waxaa aad loo adkeeyey gebi ahaan ammaanka magaalada gaalkacyo gaar ahaan wadooyinka magaalada oo ay joogeen ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka puntland waxaa kale oo soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha aad iyagana uga dhex muuqday oo soo dhoweeyey ururka haweenka gobolka oo run ahaantii markii ay arkeen ra-iisul wasaaraha ay wafdiga ku soo dhoweeyey mashxarad iyo buraanburro kala duwan oo ay u diyaariyeen soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha isla markiiba waxaa la geeyey hoteel loogu talagalay wafdiga in lagu soo dhoweeyo oo ku yaala magaalada gaalkacyo halkaasoo kulamo kala duwan ay ku yeelan doonaan dowladda kumeelgaarka iyo dowladda puntland oo waayihii ugu dambeeyey mugdi xagga dastuurka ah ka dhexeeyey waxaa la filayaa in waqtiyada soo socda ay kulamo kala duwan ay yeeshaan madaxweynaha dowladda puntland iyo ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaa ka warbixiyey imaanshaha ra-iisul wasaaraha dowladda ku meelgaarka ee soomaaliya wasiiru dowlaha madaxtooyada ee arrimaha dowlad wanaaga maxamed faarax ciise gaashaan dhibaatiga wafdiga ra-iisul wasaare ee cumar cabdirashiid cali sharmaarke uu hogaaminayo maanta ayay yimaadeen si nabadgelyaana uga soo degeen degida weyn ee magaalada gaalkacyo caasimada gobolka mudug waxaa ra-iisul wasaaraha la socda wafdi ballaaran oo 18 xunood ka kooban oo ay ka mid yihiin 6 wasiir oo kale ah wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka mudane madoobe nuunow maxamed wasiirka boostada iyo isgaarsiinta mudane cabdirasaaq cusmaan juriile wasiirka arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah cali axmed jaamac jengeli maanta ayaa loo dhiibay xilkaas baa laygu wargeliyey wasiirka ganacsiga cabdirashiid ciro wasiirka jaaliyadaha cabdulaahi sari iyo cabdiraxmaan jaamac maxamed oo wasiirka wasaaradda warshadaha waxaa kaloo wafdiga ka mid a 4 xildhibaan waxaa ka mid a qunsulka guud ee inoo fadhiya dalka kenya waxaa kamida jananka madaxda ka ah xafiiska socdaalka iyo jinsiyadaha ama immigrationka iyo xubno kale wafdigu markii ay soo degeen waxaa gegida dayuuradaha ku sugaya oo si diiran oo kaliya laaba ugu soo dhoweeyey wafdi ballaaran oo ka socda madaxda puntland oo uu hogaaminayo madaxweyne cabdiraxmaan maxamed maxamuud faroole waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenkiisa jenaraal cabdisamad cali shire iyo guddoomiyaha golaha wakiilada puntland mudane cabdirashiid maxamed xirsi wasiiro wasiiro ku-xigeenno xildhibaano mas-uuliin kale oo ka tirsan maamulka puntland si diran baa loo soo dhoweeyey dabadeedna waxaa loo soo gelbiyey xarunta ay degayaan oo ah tar city hotel si nabadgelyo leh ayay ku yimaadeen halkaana si farxad leh baa iyadana loogu soo dhoweeyey dad kaleeto ayaa kusii sugayey soo dhoweynta xarunta inay kusoo dhoweeyaan imaanta ka ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli madaxda puntland ugu sarreysa ay joogaan magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug waxaa dhowaan uu kulamo kala gedisan uu la yeelan doonaa madaxda ku sugan magaalada gaalkacyo uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda puntland cabdilatiif cabdiraxmaan warsame telefishinka universal magaalada gaalkacyo